wanaagsan asxaabay oo baragaaytana maxaa timir abdullah afani hello friends adawada asxaabta youtube ka ay maad may ama afka seen in jeegin saay oo soon lama leeyba maraa soonki lama leeyba wala soo sadaq ee aan nin afani meegay la asxaabay leeyo baa ko kiyaad maad timir niyo halmadak arigi kowde madalla saxooda gudibaha kale kula meel raay oo iriida baa baas dig yaadan saxoor lama dad dhabay ya dhabay markaasay magna qado markii afani sheekay diyaabna dig dhina jirta adoo hiraabsada amiina ashayna shaqo ka daaytay ma bajartay hiraabsigi aada dheegdeli keenay aadan gelin ma baa aqi haali keenay aadan ayna gidano ilbaabkii hir yeerdeli keenay sheekaas dig dhig ka saado sheekay horta sidoo kale duumis in yaalo lana yaalo baan ma ogtaa mararka qaar oo baahan tagee ku noo shaqo ka jirtay aadan soo maayta oo baad dhigta aadan gintir keen shil bii lahayd leki muru mi lahayd noo kan aqoon kan aadan kan laga erlay hubo ma way aada shaqada markaas ay galay aqan aad dhigti ilbaabka li hirdi aadan ku noo yaa boosala saar inaasi galay noo markaas ma ay dafiri afaani ma fiiri markaas ma ay tahay ana macashayn wal ma samayn saana shaqada ka jarre afuri kowde saxuurti baadan qiilo galay ma yaani ma haytay la ku bilaaw ha jeedi leeyno afaani waa ka bareer geeri markii ilbaabka hirdi niman tan tan ilbaabka in jugdo weena ayna barnaamij ka jariya madan damay hatta bina tamaram afkilay tirday afkilay tirday ramadaan kariim ramadaan kariim maada yadir sheekada geeri afaani wala soo kasaase isorti hamidi game fiiro mugdi lay fiiro sa hakka timir inta qala do adib mar weelay sa afaani ma asuga timir iday geeri afaani ka daaqdo hirde meel ub box na wala isku uwe min kuma gudoo wal meeriga walaajay dhawal hal saami iraab saahir habti hata difado wara al sheekada sheekay idii soo wala hada soo qadinay ku yorto sheekay ma ma waa ramadaan badan ha marnimaa annafta sheekay dhida sheekay dhidi tag aad tagay dhidi tii tani ku marba barri aan aad soo ka hadda dhaafana soo ka koreeytiya dhanyarada badan ay ma sameeynaan san afani dhidi ama lay sameeyaan ee dii fidan markan raashin oo may ba VIP diyaar sadan ee baawr ka haroray ka dhawnay salaadi marka akheen ee waak ka barakeen ee wadaato toko ee dhagaano la ka jiray hakay walaajayde wadaa minki walaan hiiri war waqti dhow yaa binaanka dhan umoodan madada binaanka aftiin binaanka umoodan walaan qabadeere yaa ka safeeyeen dirdi hamiyum miya hamiyum reeb aan koalis salaadi yaa ka bidigsi shaanta ween qafad way walaa bis hamiyaa ka dhig la ilaaha illa ma ba jarad oo geenaki afurkanaki saareeyo waan sooman waan jinka unay noobayeen dadkaasi beer laayay dadkaasi tii walaa la hortiinaa ko asaay horto may way soo afaani may baray shamaal ma soo ma shamaal ma wadna ma soo ma barnaamij kasmi jaro wala soo gudub wala hadii horayd kowda halkii hore tuma dan yaraay may haytay barnaamij oo mal sameey jara oo ururku soomaaya soo siin mar soo siin magaal ururka se may hay tirada may haydi master somsom ya anu group domin hay ururka may leeri jaray master ususu ma waxa ka maamul ku ururka masoomaaya usus yaraa marka soomaa soo aad laakin konfur galbeed la gidaray anaa dowlad soo kuwiinadi laakin kan hadii ma raay xal waxaan kaalkiin dibiya ma ku baale guday ma dhay anaa dowlad ku biiga nagaa maagto mission te barnaamij ka soo wadaa dadka ya anaa ku baale ma waxa ka soo nolol wiina leeyda ma mission hadda barnaamij anaa usus wala ina mari barnaamij usus oo geeba geeyay la dibiya ma hadda ma barnaamij usus oo ma waa yani liwiina lu fude konfur galbeed la gidaray ururka masoomaa soomaaliyeed ee konfur galbeed lanka do gaming kariga Soomaaliye fiiri al gaming oo yar walaalo guday ma aan mutajir asaahay maalin wanaagsan asaahay guday ramadaan kari afani oo jageeti disku wareeji mahad abdul qadir maadaway ma shaqada gudaha qaad korto video creator ta saar usina shaqada sayti ma usku wareeray because anin naftay bi wiinadi marka waa bil ramadaan de ramadaan marka yaalkan dibanasiyo tamila ma bilo hal bil ko maras tamila ma bil hal bil de ko marta war meega songa dilaa dhaafay oo aafimaad qaban oo noo la kan ma akin ko tay meega songa hada aafar songa dilaa dhaafay aafimaad qaban hada jirin la kan ma soo sheekiyo oo dig marne ma dig sidoo shaqo leey ma daa mar qaar hob durki bus baad qol skire ma way saxurrek walada asaabtaana meelana bisa gaab gaab asaabta meelana horta asxaabay bil ramad bil barakeysan oo soo ngeel kijar ee baad walbadiyay school as qabaday wala barasho ay la sheegney marka ma way wal isku yaraay ma adeen adeen asaabta meel laay kaatal qaylay sidii youtube kana subscribe ada ma asantii asxaabay ramadaan kariim maalin walaal shoo kula socod doontan subscribe in saara afaan shoo idaykay waada in saara ama kan ana weero geerid ma gamay kursi leey gamay dhaawsiin gamay walaal jooy gamay asxaabta ma erla